الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إلهي بما تنسى سبحانه وتعالى مركة هورة مركة اللباد وحن أمها العلين هي قودهان تدوينها مقالة عيرت قابو يقبل كسناك ويقوه الريان مضحة برسابك حقين كقبل كسناك دوق الدق مدى عيرت قابو يسو دوياش هي مضحة عيدا مضى قبل كسناك لما نهل كان يسو دوياي هذه يا دو معتنتين سفر كيغا وجدديسا سيدا اي سدوها هي شيغان اغاسمها ايربوطادو وها هيدا دولستي مدارده جمهوريه الصوماليان اي دونيسا مدارك عيرقابو انو شقييو او دياردها اي ميدان مدار كان هو مدار صوماليان تاريخ كله سيتيتماتكي دياردها اي من جري غرون كان ان غرون لا يقانو او كورت كيسنا اي كاو تقانو رن ويغيسا لا يقانو ايوها muddada ay naga xurnaana runtii Ilaahay inba qadarin inuu shaqeeyo maanta wax naga go'an garoonkaasi inuu shaqeeyo maadaama gobolka Sanaag uu yahay gobolka Soomaaliland lagu soo durugsan maadaama hay'adii caalamiga ah ay u baahan yihiin inay garoonkan isticmaalaan maadaama diyaaraduhu mar walba ay weydiiyaan inay ciir gaabo flight ku tagi karaan maadaama goobii dalxiiska daaliye ay ku yaalaan gobolkan iyo wax soo saarkiisuna fiican yahay waxa hay'ad ahaan naga go'an iyo qarankaba in garoonka la furo waxa rutii isagana u mahadcelinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo markii hay'adda lay magacaabayba runtii wixii aan isla qaadanay ee ugu booriyay ugu garab istaagay ee kamid ahay in garoomada jamhuuriyadda Soomaaliland shaqeeyaan oo waliba ugu horeysiyay garoonka ciir gaabo iyo kabruco iyo kaboorama dhammaantoodba aad iyo aad baan runtii madaxweynahana ugu mahadcelinaynaa hay'ad ahaan annaga qaranka uga mas-uula wax leenahay ree ciir gaabo iyo ree sanaag sidaa maayir ku sheegay shaqadu way noo qaybsantay qaybna idinka la idinka doonaya qaybna annagana laga doonaya qaybta la idinka doonaya waxa weeye garoonkaasi badkii uu ku fadhiyay inaa suqtaan nala xaqiijisaa wixii intaa ka dambeeya qorshihii dhabada diyaaradaha wax laga qabanayay shaqaalaha lagu tababarayay qalabkii diyaaradu ku degayay loo keenayay intiiba waanu diyaarinay diyaar baanu la nahay weliba waanu mudaynay muddo kooban time plan baan u sameynay wax halkan la iska yiriyo intoo halkan erey aanu ka nidhaahno aanu iska noqonayno maahay waa wax tayn balaan leh oo maalintu furmayo xitaa annaga noo calaamadsan hadday waxna dhaafaan wax haddaanu bil ama wax ka soo qadino ama bilay xagga ka gudbaan jadwalkayga laakiin jadwal la yaqaano oo isdaba yaala oo muddaysan ayaan u samaynay waxaanu rabnaa garoonkaasi inuu shaqeeyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadcelinayaa shaqada qarankuna de waa gacmo iswada qabsi innagoo dhammaantiin gacmo haysaysana ayaynu arrintaa doonaynaa inaynu xaqiijino ree sanaagda waddadii baa loo dhameeyey dowladdu u dhameysay qarankan intuu jiray wixii ugu weynaa ee loo qabtay gobolka Sanaag baa loo qabtay waa waddada arkaysaan 247 km gudoomiye haddii diyaaraddii inay ku biirto waxaan maleynayaa Sanaag in la idii waday ma doonee dadkiina way sii socdaan kadib maydhna waata xukuumaddu idii waddada iyo waliba sarfeygii waddada tabaca waxaan u maleynayaa gobolkii uu yaasho lagu soo noqonayaa iska sii diyaariyay dadku way soo socdaan halkay degi lahayeen aad iyo aad u maasatiin assalaamu calaykum